السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكسو دواد أصحابي السويتي أسومي كوكينج ما أنتو حالة سمينا يا شوك سيمبل شوكولات كيك وركيك رقيص شوكولات ورقصو لغسو تورايو سو ماشا محنكو هنا لابا كوب أو سكر لشيدة براون يعني ماشا محنكو استعمالنا براون براون كيان شيدة واي بودان كدقة ماشا نوحنكو هيا وان hal koob iyo koobkii haleer ka harte inuu buuxsamo 4 for 3 1 4 for 3 koobkii oo haleer ka harte sida kan camal 1 4 for 3 waay. Intana waxaan ku haynaa waa kokoa kanna kokoa meeshana waxaan ku haynaa baking powder. Intana waxaan ku haynaa baking soda which is also waxaa la dhahaana bicarbonate of soda wakaa si fiican u fiiriya asxaabay. Meeshana waxaan ku haynaa 2 ukun. Meeshana waxaan ku haynaa koob caano 1 cup boy. Meeshana waxaan ku haynaa nus koob saliid. Meeshana waxaan ku haynaa vanilla essence vanilla kusoo dhawaada asxaabay. Meeshana waxaan ku hayaa qaado oo Nescafe hadhowd waan ka karina waa arki doontiin asxaabay. So asxaabay meeshan waxaan ka bilaabayaa waxaan soo qaadaa saxankii lagu gelin lahaa foornada waxaan marin doonaa saliida. Meeshan asxaabey waxaa la isticmaalaa burki kokooga oo korsube waa isku faafaafine panka dan waa isgarsiine. Asxaabey meeshan had waxaa ku bilaabaya alaabtii boodarka alaabtii aan qoyin alaabtii qalalneed baan ka bilaabaya. Asxaabey hadda 2 koob oo bura lagu darayaa koobkii wakaasa koob indhiman reeriis u bixinaysa zaid 2 koob oo sokortan la shiida. Qaadada yareed waa hal iyo nuskeeda baad ku daree waa baking powder. Waa asagana lamid le waaye waa hal buuxdo iyo nus yar. Waxaan soo qaadatay kokoageegi iyo ugu dambees qaadeero cusba asxaabey. Iyo asxaabey 2 ukun lagu bilaabaya nus koob oo saliid iyo koobkii caana. Iyo asxaabey 2 qaado vanila. Hadda asxaabey waa isku walaaqay inta mashiinta ku qasin mashiinta wax isku qasays waad walaaqay saad ujeedin. Hadda koobkaas biyahan soo kululeeye waxaan ku shubaa qaado oo Nescafe aan ku walaaqaa kadibna waan ku daraa. Hadda waa diyaar saxankii foornada lagu gelinaa lagu shubaayaa. Thank you.